kulanti waan daawada yeel halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicasaal guule qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maanta waxay ku beegan tahay 8da bisha febraayo sanadda 2018 saddex sano ayaa kasoo wareegtay markii madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo loo doortay xilka madaxtinimo ee soomaaliya sanadii 2017 qaar ka mid ah shacabka muqdisho ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan muddo saddexda sano ee jirtay dowladda soomaaliya waxyaabihii u qabsoomay barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha soomaaliya ayaa waxa uu saxiixay sharciga batroolka wasiirka wasaaraddaasi ayaa ka warbixinaya waxyaabaha uu daran yahay sharcigaasi muhiimadda gaara u leeyahay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan aqalka sare ayaa maanta isna waxa uu meel mariyay sharciga doorashooyinka qaran ay horey u soo ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sidoo kale barnaamijka waxaa idin kugu soo gudbin doonaa dhaktar hindiya u dhashay oo ku guuleystay in qalliin uu oday 70 sano jir ah uu uga sameeyo kaadi haysta kadib markii rasaas ay haleeshay barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan siyaasiga soomaaliyeed ee cabdiraxmaan abdishakuur ayaa waxa uu ka hadlay muddada 3 sano ah ee dowladda soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba waxyaabaha weli u dhimana barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa shijiraa'id oo muqdisho ku qabtay qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib u daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle tv waa hagaa keen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxa ay meel mariyeen sharciga doorashooyinka oo 2 maalmood iyo maalmahan bay ka doodayeen senatarada aqalka sare sharciga doorashooyinka qaran ayaa hore waxa u meel mariyay golaha shacabka oo kasoo gudbay haddana waxaa loo gudbiyey madaxweynaha soomaaliya si uu u saxiixo sharcigaasi haddaba kulankii golaha aqalka sare maanta ay ku meel mareen sharcigaasi markii uu soo ilaaday warbaahinta waxa uu faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay sharcigan senator cismaan xaaji maxamed dufle oo saxaafadda uga warbixiyey heerka uu soo maray sharciga doorashooyinka qaran oo maanta golahu ansixiyey saa weydiiseen waxa waaye waa shirka maxaa ay to maanta aqalka sare wuxuu ku wajahnaa yani shirkii yani sharcigii doorashooyinka qaranka sharcigaas doorashooyinka qarankana waxa waaye wuxuu soo socday muddo dheer wuxuu soo maray golaha shacabka oo muddo dheer uu soo agyaalay kadibna waxaa loo soo gudbiyey aqalka sare aqalka sarena wuxuu soo maray akhrintiisii 1aad iyo akhrintii 2aad oo aada looga dooday oo xildhibaanada aqalka sare qof kasta uu ku daray maaragtay fikirkiisii isee la ahayd yacni qodobadii qornaa maanta marka waxaa la isugu yimid akhriskii 3aad iyo muxuu ahayto natiijadii kama dambeysteedu ahayd codayntiisii codayntii aqalka yacni sharcigaas haddaba waxaa dib loo akhriyey muxuu ahayto xildhibaanadii yani nin walba contributionka uu ku daray iyo sida yacni wixii laga qaatay oo guddiga uu ka qaatay iyo wixii aan laga qaadanin marka ugu dambeyntii natiijadii ayay yacni la soo wada gudbiyey malse waxaan rabaa halkan inaan yacni amaani bogaadan ugu jeediyo guddigii guddiga runtii waa
شغل علوس أي سوق أبتي ويرجع من وين موجي رنتي آديات هذا وين سلسلة من بعدما وها رنتي شرعي آديات يعني أقول بدن وقدم بنتي نو حال الجلية عذنتي بالجلية مركع عذنتي نو حال نقطي شرعي إن أكون قد به صدر سد حديد جوكتي تضوي لبعضن إن أقول أكون قد بين سعدين كبقوب جوبو هذين لحنا إيه محايتو إيه ديدي ساس ومركع عن شرعي وكل نقضي محايتو مد أنصحة القذف كلو يوي ديسين وكو وجهنا حقا دود دي ماشي كرد عذي يو قبلها إيه هوينكا رون باي قوندد هوينكا ومد ماشي كجرتي ولكن أو أن أدلو سوت حقلنين وحكا لما هين وحا يعني ديبلوغي إيه محايتو شرعي أم قذف كسدحي لباتنات قدر كيسة أفراد أي كوقتن تاع أرنت قندا ذا هواينكا وحنا حسيسا إن يعني شرعيار اللي قصو صار يدونه لبذا قال إيشو صار يدونان محايتو أرنت قندها لكن قدر ما هو قرية سدح لباتنات قدر كسدح لباتنات يعني قدر كيسة شرعي لبات سدحات قدر كيسة أفراد أي كل حسنتا أرنت أصلا وأرنتي قندها هواينكا إمانتا دود دير دليل سيد جودهان وحكي كل ما ترهنتي سياد جو يادي ولا سرهنتي آديات ورجينا إن شاء الله تعالى إن يعني أي سيد لو تلقى أي أول عضو سيد يعني ما رحت حسن إيو وح أمها أي ترهنتي ونكسن إني كسب عن إن شاء الله تعالى آديات صعفة جوب جو بقى هذين مركو يكمل مد علنا مركل مركل سواشان قابنا يويدسين ساعة سنة تعدي عدين تدي دبلور أدوا ما سنتين وبالله توفيق ما أنتوا حكوا بعنت هاي سيد دا فبراير أمريكا الدورتي مدحينا سماري محمد عبد الله إفرماجو وحالك تشوغا مدة 6 سنة هدبا محاوقة بصومي محاسة قليلة قار كمدا شعب كمقدشو كون نولايان مكرافون كي كاميرا اللي حقادنا سمركان ويدينا سيدو أركان ألك تدودا شعب كمقدشو أيا كديبتي وحقبت كدولد مدة 6 سنة كديب وحاينا شاقين قاركوت إن وحبادن أي دودة سمالية أي قبطي هالكا قوة كرانا أي شاقين إن وحبادن أكاديميهين وريهنا محمد عيسى كونا يا الله كل ما يقارك إذا شعب كمقدشو إسلام أركان عرقتي هذا ويدي رودنا عنك فيلي عنك فيلي نروح بضم بقبطي هاي قبطي أدمي دي بدي وادستي هاي دستي عيد ما دي وادستي هاي لعجي دين كهابي اللي قولها صوماليا صدق سنوات بي هذا تر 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 سنتو هادنا وهاي سميستي بدل سكوا استمر شو من كقبل أنا هلا جودة محلنا هاي مدة كان هلا قدر علينا سي ودة كل حاجة كسر أنت هذا جودة حلوة ذي نه ودويك حتى اللي هاي الشعب في وحوا اسمه جود بكران ها واقول نتاسين ودك أما كي يروح ده ودويك أما كي يروح ده كلمة ده كل وحوا عشان بين ودة خسر أنت ما أنت كواي قبضت دول الدنيا أنت كلا ودة كواي قبضت دول الدنيا أريد دي ودة قبضت بعضهم شو هتشكك منا خلالك عيدا ما ديوه دستي واحد بضم بيقبات الدور دين هل يدري شتي تكون مشلت اللي ما مقبول هذه دور يس ويش تفتح رنتاس ويش تفتح معرض بس كيف بدنيا معرض بيو حس معرض ولا يوجد بيا وكا رك باص لاس أوكي هو داير ده شو اللي تيجي نادي وما سنتاي هذه أنا شعب الصومالي بوزيتيف نيجاتيف ولا ده دولة ده وح يكوس كتونات وحقبت كان كفيلين وحياه في عنا ويا قبته وحياه بدنا معناه دليل ولا ده وأول بشخص صلا قبتنا ساسوي دليل ولا ده هاي فإذا ولا ده وحلقو حلقو فعني ولا ده وح بدنا قبته ثاني من سنة رأيي جواي صديقنا شعب الصومالي وحياه يا قبتنا لما سوكو بكر حكم إذا ما قاعد الصومالي إنه كل قاتي wadamada afrikaanka hadda inaanahay wadan ka muuqdo ama ka dhex muuqdo markii hore aysan ahay jirin wadan muuqdo waxa kamida in jawaabtu uu weynayd la sii qaramada midowniga uu soo saartay oo kor waaweyn xilliga hore waxaan naqaanaa dawladii kooriye dawladan inay ahay jireen dawlad loo soo magacaabo qofka lana yiraahdo ma taqaana ninkaas la shaqeeya oo kaliya laakiin dawladan waxay xoogga saartay inay soomaaliya noqoto qofka wadan xur ah oo wuxuu rabana diidi karo wuxuu rabana yeeli karo daliilo yar yar way iska jiraan wadan gudihiisa taasna waxaan rajaynaynaa inay ma taqaana afar sano soo socota markay dib u soo noqdaan inay iska ilay toosiya insha Allah waxaa leedahay hadda wixii la dhaweeyay waxa waxaa qabtaa in la kala tago
أنا رأيي مركا أو فيريو وحقا مرض مركا لأن لدورتو أبرد سنة وصوصة لدورتو سوابها أس شيئا أنه عاكم إذا قفك لغمة تاغير كليا قبيل أمو قرابة أمو سومالنا وحيابا أمو قدن وحيابا كو تاغير تو حيابا سوال حيابا وحلو تاغير وحقبت كوا سومالي مقعيدا أيو كرو قادة سومال دولدان waxay qabatay waxa ugu hadda in xuduudaha Soomaaliya ay ka soo xireyso cadawga Soomaaliya ay ugu weeyaa Kenya ugu weeyday ee fariin adag loogu diraayo in macnaha ay Kenya ka digtoonaato hadii arrimaha Soomaaliya faral la soo gasho in ma taqaana aqab xun la marsii doono insha Allah Soomaaliya in way soo noqon doonta hadii sidan ku socoto wadamada shisheeyne ma taqaana meel la iska saar doona ee had xilliyada hore waxa uga jirnay in wadamada shisheeyne wadamada Soomaaliya amra waxaa sameeyay la maanta Soomaaliya talada adduunka wax ku leedahay talada Afrika wax ku leedahay waa aragtay madaxweena mar walba baxa wax kala ma ahan wax usan asagu ka ogeyn ama Afrikada horn of Africa waxyaabo badan uma taqaana dawladda aysan ogeyn la sameey jirin laga hadda waxa ogtaa laga la tashto waxaasna waxay ku imaaday juhdi iyo dhiiggii Soomaaliya inuu soo noqdo macnaha markaan waxa kula talin lahaa in shacabka Soomaaliyeed one man one vote diya noqoto ee doortaan dawladda aad joogtay waxaa la leeyahay yaani waxa siyaasadda dawladda ku fashilantay leeyahay waan ma afad waddan aan amniga isku dhex sala uu qaban karaa ayay shaqo walba haddii aan mowqifka iyo hadafka aan galo aniga waxaan filayaa inay wax badan ay qabatay wax badan inay qabatay maadaama wadanku uu burbur badan ku soo jiray iyo kumeel gaar in wax badan ay qabatay dowladnimo ay noo ifeyso wax wanaagsan noo muuqdo wax badan ay u dhiman yihiin taasaan hadda dareemayaa insha Allahu ta'ala waqtigu waa harana ay wax badan ay qaban doonto dowladda waxaa loo soo jeediyay dareello ay ku saabsan madaxweynaha safarkiisa khilaafka goboleedyada iyo arrimaha canshuuraha loo qaado waxaa sida dowladda dibadda soo kuma aha labadii ka dhacay dowladda kulmi gaabis ni horta wax walba dhaliil way yeeshaan laakiin si wax loo dhigahayo ma ahan dowladda gacmaha iyo lugaha la hayay dad maaragtay daba dhalif ah oo shisheeye kalkaala ayaa gacmaha iyo lugaha hayay inta sayada ah marxalad badan bay ku soo gudubtay hadday sanadkaysi iyo aqli iyo karti ay lahaynna meesha ma soo gaarteen dad walaalahooda oo Soomaaliyeed baa lugaha gacmaha hayay laakiin si aqli iyo aqoon iyo deganaansho iyo siyaasad ya ku cel dowladda la ku wareeyay saasi ahaayay oo ku qanacsanay oo ku shaqeynayay dowladda waxaan ka filinaynay iyo waxay naqatay saa filinayna tora dowladda waxaan ka filinaynay waxba qabatay waxana wiil maqsa qaban waqtigo maakano gabaabsi iyo caqabado badan oo waddanka jaasidi karnaa hadii aan eegno dhinaca wax qabadka dowladda wax badan way qabatay hadii dhinaca kale ka fiirina waxay u badan maysan qaban wili laga yaabay hadda halkan sare inay ku qaban karto waxaa leena waxyaabaha qabatay waxaa ka mid ah in ay sameysay dib u soo celinta maxaabiista ku xirnayd wadamada shisheeye sida dib u dhiska ay sameysay sida maarkin ay sameysay sida ay u sameysay masxabka qaranka camal shaqada socoto tiyaatarka si fiican ay u qabato waa dhigi karnaa waxyaabo badan way ka dhimi yihiin dowlad inta la rabay ma gaarsiisana aaminsanina waa hagaaka in daawadayaal si dhaca barnaamijka aad ku daawanaysaanba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu qalinka ku duugay isla markaana uu saxiixay sharciiga baatroorka oo dhawaan ay soo meel mariyeen labada golaha ee baarlamaanka Soomaaliya waa hagaaka in daawadayaal si dhaca barnaamijka aad ku daawanaysaanba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu qalinka ku duugay isla markaana uu saxiixay sharciiga baatroorka oo dhawaan ay soo meel mariyeen labada golaha ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga baatroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka ay soo dhameystireen hanaanka sharciga ee kaga aadanaa dhaqangalkiisa madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda uu shacabka dowladda federaalka Soomaaliya u leeyahay sharcigan oo hagaya xuquuqda muwaadiniintu inay u leeyihiin in looga faa'iideeyo khayraadka ciyaaga dhulkooda isagoona xayndaab u noqonaya kana ilaalinaya takrifalka damaca shisheeye iyo musuqmaasuqa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gudoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha xukuumadda iyo xildhibaanada dhammaan khubarada Soomaaliyeed ee qaybta ka qaatay uga mahadceliyay dadaalka ay geliyeen sharciga dhaxalreebka ah
وزيرك وزارة البترولك وحكومة فدرالك الصومالية عبد الرشيد محمد أحمد يا فاهمك بيجي سيح عشر قيقان إيه هيركي وصومري وغاد محسن تهين معانتا معلن تاريخي أو كوب بيغان سنة قوردي سدحاد إكسو وريقتي مدد حلهين تمدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية ساكي وحان مدحوينها وحوقاني كودوغ صحيحي sharciyigi in muddo la sugay sharciyigi dib u eegista patroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer laga soo bilaabo 2017kii ee soona maray heerarkiisi kala duuna ama gol laga soo bilaabo golii ansixinta golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya bishii May 20kii 2019kii kadibna waxa loo gudbiyay aqalka sare aqal ka sare wuxuu gudbiyay sanadkan Janaayo bishan Janaayo 5teedii ee 2020ka ee sharciga wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiya badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya ee ahmiid sharcigan uu qalinka u leeyahay waa ahmiid aad weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona insha Allah taala ee u dhaxeyn doona sharciga u dhaxeyn laha isla markaasna umada Soomaaliyeed uga faa'iideyn doona inay soo saarto khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay oo laga soo bilaabo sanadihii kontameeyadii intay Soomaaliya xurnimada qaadan lagu bilaabo wadankan in laga baaro shidaal haddana waxaan isleenahay waxaan taaganahay maashi ugu dambeysa oo ah in sharciga la ansixiyay isla markaasna howlihii wasaaradda loo eegmay ay bilaaban doonaan insha Allah sharciyada patroolka oo meel mariyay madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku saleysan sharciyada patroolka iyo macdanta dalka dastuurka heshiiska la hanshaha maamulka wadaaga khayraadka dabiiciga ee lagu saxiixay baydhabo heshiiskan oo hore u wada saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya waliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya wali waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maan buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa maan dhakhtar u dhashay dalkaasi Hindiya ayaa waxa uu ku guuleystay inuu qaliin dhanka kaadi heysta uga sameeyo oday 27 sano jir ah ka oo xabad ay ku dhacday dhaqtarka qaliinka ayaa isbitaalka Medicover ee ku yaala magaalada Hettig ee ka tirsan gobolka Hyderabad ku guuleystay qaliin naf badbaadin ah oo ku sameeyay nin 27 sano jir Soomaali ah. Ninkan oo la yiraahdo Daahir Afrax Maxamed ayaa xaaladdiisa ahayd mid halis ah, taas oo ka dhalatay dhaawac kasoo gaaray xabad gebi ahaanba jartay kaadi mareenka. Bil ka hor ayaa Daahir Faarax oo ah nin beeraley Soomaaliyeed waxa uu si kadis ah ugu dhex dhacay laba kooxood oo dagaal u dhexay halkaas oo xabad wiifta ah ay ku haleeshay waxayna jartay kaadi mareenka iyadoona uga baxday dhinaca dambe. Ninkan ayaa dirqi kaga badbaaday dhimashada laakiin xanuunkii dhaawaca ay soo gaaray ayuu aad u liitay waxaana ku adkaatay inuu kaadiyo. Waxaana loo sameeyay qaliin kala duwan oo ka dhacay meelo kala duwan laguma sii guuleysan ilaa markii dambe loo qaaday dalka Hindiya. Dr. Rafi Kumar oo ah dhakhtarka qaabisan dhinaca kaadi mareenka oo ka tirsan isbitaalka Medicare oo ku guuleystay qaliinkan uu sameeyay ninkaasi 27 jirka ah isagoo ku sameeyay qaliin qaatay 5 saacadood oo xiriir ah. Waa gaakay daawadayaal qaybii ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelaha ayaan soo gaarnay imika diyaan eegno. Siyaasiga Cabdiraxmaan Shakoor oo inta badan dhaliila siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta shir jira ee Muqdisho saxaafadda ugu qabtay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan waxa uu qabsamay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaasho oo maanta u buuxsantay muddo 3 sano ah. Cabdiraxmaan Shakoor ayaa shaaciyay 6 qodob oo uu sheegay inay ku fashilan tasaal ku dhiga dowladda federaalka Soomaaliya oo la rabay inay dhaqan geliso. Gudahan daawadayaal intaas ayaan jecelnaa kusoo gabagabeeyay barnaamijka dirada shabeelle. Xilligan oo kale aad ka daawataa TV-ga shabeelle haddii uu ku dhaaf barnaamijka, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga, YouTube-ka shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka dirada shabeelle. Maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maan buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa maan maskax
ما